Assalamu alaykum. Assalamu alaykum wa salaama ya dhamaantiin soo dhawaada. Waxaan Ilaahay nooga bariyaa inuu wadankeena inooga dhiga nabad. Waxaan Ilaahay nooga bariyaa inuu colaadahan socda inaga qaboojiyo. Aad baan idiin salaamayaa walaalo. Laba xaalad u soo galay inaan ka hadlo. Igana raali ahaada haddaan idinku babatay. Cabdixakiin biixi inaadir waan ku salaamayaa. Bal soo dhawaada, soo dhawaada bal. Danta shacabka iska leh. Shacabka dantoodu waa inay gartaan. Sida wax loo wada kama helin. Guuleed soo dhawow inaadir. Sida wax u socdaana kama helin. Waxyaabo badan baa iska dhexqasan. Ummaddii waa la jahwareeriyey. Dhinacaan dadkii u raacnaanu garan la'nahay. Wax alla waxaan hadda wallaahi waan yaabanahay anuu dadkeenii dhinacna iskuma raacsanin. Waxa weeyaan hal waxaan leeyahay oona laf baan leeyahay. Halna waxaan leeyahay qolyaha adsabo ku shirayaan kala hadlaya iyo jigjiga iyo ku shirahaya iyo dir dhaba. Halna waxaan leeyahay madaxweynaha hadda cusub kusii meel gaarka ah. Mid waxaan leeyahay oona lafan waxaan leeyahay ummaddii waad jahwareeriseen. Cadaani baa hadlay wuxuu yidhi ummaddu ha istifaacdo, ciidanka shisheeye kusoo duulay, ummaddii way kacday. Xasan maxamuud macalin baa ka daba hadlay wuxuu yidhi waan ku raacsanahay cabdi in laga qaado xilka, waxaana doonaynaa buu yidhi in maxay toole haddii eeb idinkii leeyahay shacabku nabad ku dego, nabadda ka shaqeeyo. Dee dagaal in la iclaamiyo iyo ummadda inaan nabad lagu soo dabaalin isma geli karaan. Dee laba wuxuu isgala ma lahad gar ilaah bay taqaanaay. Laba wuxuu isgala ma aha. Waxa weeyaan ama dagaal inoo iclaamiya oo si fiican uga soo horjeesta ciidanka Itoobiya aynu sii wadno wadahadal iyo waxayaanaan maqlin, ama ayna ahayn nabad aynu wax ku raadinno oo aynu ka hadalno in liyu booliisku ay wax joojiyaan dadkan la kicinayo taageerayaasha onlef ee onlef sheeganaya ma hubo inaa onlef tihiin iyo in kale. Ummadda aad kicinaysaan, warka beenta aad sheegaysaan ummadda ka daaya. Laba mid inooma dhexayso inaynu dagaalka isku diyaarino, aynu dagaal galno oo dadku tabaabushaystaan, iyo inaynu dejinno oo xal nabad ah iyo si nabadgelya aynu ku soconno. Labadaa wax ka dhexeeya inooma banaana. Waan dadkii waad wareeriseen, ummaddii waad wareeriseen. Xaqiiq lagama hadlin. Ummadda ama nabad ugu baaqo waxaad dhahdaan ciidamada la shaqeeya oo kula shaqeeya oo liyu booliiska la taliya oo ka hadla miiriyaha oona lefe ina liyu booliisku ay la shaqeeyaan federaalka. Nabadda la ilaali shacabka maaha dadka nabadda ilaalinaya. Nabadda waxa qaribaya waa liyu booliiskii iyo heega weeyaan. Nabadda waxa ma aha shacab dagaalamaya ma aha. Ummaddii way wareertay. Websaadyada ku hadla magaca onalef ummadda warka beenta ha laga daayo, ummadda midnimada lagu baaqayo, war qeexan ummadda siiya. Shacabku ha midoobo iyo war qeexan ummadda siiya. Oo ummadda waxaad siisaan laba mid kama dhexayso. Hadalka hadduu mid yahayna laba lagama dhiga ilmaadeeraya. Ama aynu dagaal galno oo ummaddu maxastu meesha ha ka cararaan. Dagaal hadda la wada ma jirto, dagaal hadda socdana ma jirto. Onlef meelay duulimaadku waxa weeyaan runta haddaynaan isku sheegin. Shacabkow idinkaa dantiina garanay, walaba shacabka gudaha ku jira. Shalayna waan idinla hadlay, maantana waan idinla hadlayaa. Shacabka gudaha ku jirow idinkay nabaddu idin teeqdaa. Dadkan wada dibadaha jooga ee filmjeeradu u buuxaan, ee reerahooda biilanaya, ee reerahooda xataa lacag intay u diraan ku biili kara hadday u qaxaan Hargeysa, erorooda hadday u qaxaan Soomaaliya biilan kara, erorooda hadday Kenya u qaxaan biilan kara. Yeena idin durbaantumin, laba kama dhaxayn karto onalefey. Waxaan idin leeyahay hoggaankeeda ay laba kama dhaxayn karto. Ummaddii waad wareeriseen. Ama ummaddu dagaal ha kala hortagto, liyu booliisku ha kala hortagaan dagaal ciidamada federaalka ah. Wadahadal intaa furataan oo aad sabo dhahaysiin, wadahadal baa loo gogol xaaraya. Ummaddana dagaal lama gelin karo.
هدنا انت صوب حدان تاجرياشين وين الله هذا الشان وين السو استكتان دتك اف صومالي كل هذا الشان وان مت رهدان وانو تاجرينا فعل كدعي وانو تاجرينا وعبد اللي ماشي الا قصار وانو تاجرينا حد ان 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 شعب كنا ما عرفت سيده لو دجيو اما ان هدان وانو دغالمينا ان او عيدن فدرال ما بجوي كرو ميشه لكن وانو وريرني ولا وريري شعب كي منا ولا قحيا لما فدي كرو عيدمدي بوليس كو حي كامر قاتان ما لها ايدنكو ما قادنيسين رول او اه ان ددك اد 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 ور وحنا وا انو عيب ور سدني وا انو ديباتو war bulshadii war onalefay war onalefay dadkan si fiican u hoggaamiyo war dadkan ama dagaal u cilaamiya laakin arab dalbka ka daaya adsabaad joogtan adsabaad wada hadal ku galeysaan umada haasi qixinina umada qaxa u horseedina idinkoo wada hadal ku jira umada qaxa u horseedina idinkoo wada hadal ku jira oo jawaahirka cadaw nooga dhigaya oo jawaahirki la hadlaya oo dr abi la hadlaya ummada cadaw ha uga dhigina dibadaha wada joogtiin madaxda oona la fay intina badanay dibada joogtiin nin wadankii jooga ma jiro meesha ma xasba taala soomaali iyadan deganeyn war qorsho noo keena cusub qaf rabbak sidan waa si wareer ah ummada ama dagaalkii dawaab la afgaran hadda xataa dagaal go'aansataane si fiican dagaalka u gala oo ummaduna ha ogaato haddaad dagaalka aydaan rabin oo wada hadal rabtaa inaad marka hore wax ku raadisaan ummada saa ugu sheego liyo booliiska la hadla oo liyo booliiska waxaad dhahdiin ciidamada federaalka la shaqeeya ugu baaqa oo dadka nabad ugu baaqa waa la wareersan yahay laba mid kama dhaxayn karto laba mid kama dhaxayn karto dibadahaad wada joogtiin taageerayaasha onolofo anigaa ka mid oo dibadda jooga madaxda onolofo dhan dibadday joogtaa ciyaalkoodu dibadday joogaan reerahoodu dibadday joogaan anuu cidna runta kalama gabanaya dhaliil ma aha na jiheeya dhaliil ma aha dhinacun noo jiheeya dhaliil ma aha dhinacun ina geeyana dhaliil ma aha na jiheeya walaalayaa oo ama dagaal inoo jiheeya dadka xubni qof xubin aho ku dhahay dagaal oromaan u socda dee waa hadafkii onalef war qof xubin aho dagaalka instigeed garaynaya xil baa idin saaran ummadiina xil baa idinka saaran dibadahaad wada joogtiin walaalo ummadaha reeraha ha kicinina liyo booliis baa dhagax buur isku urursanaya la leeyahay hadda waxaas waa qalad liyo booliiska la hadla onalefey waa idinkii lahaa annagee nagu soo biireene oo calamadii ay huwadeene dee la hadla waxaad dhahdeen istajiya dalka intaanu ka imanayno u ballanqaada inaan cidna wax yeelaynin war qorsho cusub ugu yeera u ballanqaada inaan cidna wax yeelaynin inay ciidankii dalka yihiin kolley waa taageeraysaan waxaad leedihin liyo booliiska anagu naga mid yahay dds i iyo onlofo isku mid baa leedihiin ama dee dagaal geliyo waxaad dhahdaan yaan la fariisanin inta cabdigii lagu xadgudbay lasoo celinayo shidaabkana ilaaliya dhaho dee dagaal sidaa u dadka ku geliya oo ha tashtaan dadku madaxda onlof gudaha kuma jirtiin gudaha waa inaad gashaan waa run qadra waan kugu raacsanahay bahaashi way xanuun badnaan lahayd laakiin dad dibadaha jooga oo dagaalka u durbaantumaya taasi waa aad bay ma afkan wax ku dagaalanaa waxba ma hayne war ma afkan ku dagaalanaa war maxas baa meesha joogta dibadaha joogtiin shaqooyinkiinaad aadaysiin life baad soo galaysiin ummaddii baad ka waalaysiin cadaani baa hadla wuxuu yidhi ciidanka shisheeyaha layska difaaco cadaani markuu hadla la yidhi ciidanka ummaddii way kacday haddana lama hadlaysiinoo ma soo galaysiinoo ma odhanaysiin war waa la qaldamaye hala dejiyo waxaad doonaysiin ummadda inay limbo ku jirto haddii tan la heli waayo wadahadalka shaqayn weydo dee annagu dagaal baanu ku baaqnay haddii wadahadalka la helana nabad baanu ku baaqnay limbo baa rabtiin dadka inaa gelisiin waa laydinka diiday dadku waa fahansanyihin war shacabkao qadiyadan idinkaa iska leh shacabkao qadiyadan idinkaa iska leh waxay onalef rabtaa inay laba dhagax ee hal shimbir ku disho haddii uu wadahadalku hagaagana inay dhahdo nabad baanu ku baaqnay haddii wadahadalku socon waayo inay dhahaan anagu marki horeba dagaal baanu ku jirnay war laba dhinac uma dhexayn kartid warka ummadda u caddee laba dhinac looma dhexayn karo ummaddu way fahansan yihiin war shacabkao aqliga fura
shacabka gudaha ku jira aqliga fura liyo booliska waxa wayan dagaal ma gali kartiin umada rabshadaha laga daayo war umada rabshadaha laga daayo wada hadal wixii lagu dhameyn kara ha lagu dhameeyo umada u cagdhiga way noqon weydii Soomaaha dagaalka si fiican on lefe u gal waxaba umada oramaha uga dhigin cadow waxaba umada cadow ha uga dhigin ama orama cadow inooga dhigo ha u tagin oo aynu dagaalka wadno ama inaga daay idinkii oo la shiraya idinkii u sii gogol xaaraya shirkii baa leedihin jawaahir waa cadow waa waxaan aqli gal ahayn war ree dhagax buurow nimanka isa soo urursanaya dhagax buur imanaya wallaahi wa billaahi idinka ku jihaata ma dhaama adduunyada kale maa la taga maxaa dhagax buur laysugu soo ururin madaxtooyadaha waxay ku taalaa jigjige war ninkii dagaalamayo magaaladaada la aad siyaasadda onlaf loogama dambeynayo waxa weeyaan waxaan looga dambeynay onlaf ha qaadato shacabka siyaasad seen kaaga dambeyn haddaad dadkii aad qaribayso walaal siyaasadda onlaf ha looga dambeeya dadka si fiican ha u hagto siyaasadda ha looga dambeeye dee hana hagto laakiin shacabka ma la oranaya aamusa shacabkii baanu nahay shacabkaa siyaasadda iska leh shacabkaa siyaasadda iska leh orama nacayb intaad dadku ku beertaan idinkuna hala shirina orama nacaybkanaad beeraysiin waxa weyaan dadku way isku sii kala fogaanayaan laba dhinac mid isugu duuda laba dhinac kama dhexaynayso ama dagaal ummadda geliya ama nabad ummadda kusoo dabaalo waxaa dhahdaa nabadda ha la qaato dhagax buur ree dhagax buur ba iska leh dhagax buur ree dhagax buur ba iska leh dadkay dhib ku taabanaysaa iska leh beenta dadkiina isku maaweeliyaa maaha jigjiga waa lala wada leeyahay maxaa loo qaxay ogaadeenkiyo jigjiga haddii la wada leeyahay maxaa loo kala qaxay war been baa sheegaysiin dhulka waa la kala leeyahay ninba meel buu degaa dhulka waa la kala leeyahay jigjiga waxaa leedahay waa caasimad ogaadeenkiina wuu ka wada qaxay jigjiga ninkay u tahay baa iska leh dhagax buurna ilka cas baa iska leh been iyo waxaad barateen iyo buhabaha iyo jigjiga waa la wada leeyahay had lahaydeen maxaad la qaxdeen ogaadeenkow maxaad ogaadeenkow la qaxdeen dhagax buur baad ku qaxdeen qabri dahar baad ku noqoteen maxaad la qaxdeen hargeysaad u qaxdeen jigjiga ninkii lahaa wuu joogaa mana qixin ummaddana kama gubaysaan guryahooda dhagax buurna ree dhagax buur baa iska leh dhibka cidku taabanayo ee maxastiisu meesha taala iska leh ogaadeen hadduu leeyahay dhagax buur ree saaq iyo sheekaal iyo abiskuul baa isla dega magaalada dhagax buur dadkaasaa isla dega gobolka dhagax buur dadka leh baa iska leh ogaadeen wuxuu isla leeyahay ma jirto nin walba meel buu degaa anigu eega fiiq ma sheegan karo runta haddaan laysu sheegin ma aha inay qabyaalo tahay ma aha inay waxun tahay ma aha inay qabyaalo tahay ma aha hargeysa anu ma sheegan karo hargeysaba soomaali baa leh mana sheegan kara anu meesha waa la wada degaa ummadduna way wada leedahay jigjiga waxaynu dhahayna waa magaalo soomaaliya jigjiga ogaadeenkii muxuu uga qaxay uu meelahoodii u aaday uu qabridahar ugu laabtay uu dhagax buur ugu laabtay dadku haddayna hadalka run ka sheegin been baa laysu sheegayaa dadku haddayna hadalka run ka sheegin been baa laysu sheegayaa dadka dhibaatada ma laha nin maxamed subeer meelo badan buu tagaaye liyu booliiska intaa qaadiin meesha uu dego geeya nin walba meeshiisa ha tago orayaan been laysu sheegin waxa weeyaan qabyaalad ma aha jigjiga runtaan ka hadlaya anu cidna ugama gabanayo ha lagu amaanana ma doonayo ha lagu dhahana ma doonayo laakiin runtu fanta maaha dab haddaanu nidhaahno ma afka iguban aniga afku ima gubanayo ninkii meeshiisii leh ninkii qaxay ma lahaan karo jigjiga ninka maxasta ka arursaday ee cararay jigjiga ma lahaan karo waa la wada degan yahay dhulku waa la wada degan yahay waa la leeyahay dad bayse dhibaatadu si toosa u saameynaysaa waxa weeyaan beenta iyo waxaan la ysku maaweelinayo waa waxa soomaali rogay waa waxa inaga ina rogaya hadalkayga iyo toobigayga aan usoo laabto cadaani waxay dhegeysanaysaa dad badan cadaani wuxuu yidhi halala dagaalamo ciidamada shisheeyaha isagoo u jeeda ciidamada federaalka maantana waxay leeyihiin waan ku faraxsannahay ciidamada dadkuna nabad ha qaataan dadka waad kiciseen wax lagu dejiyana ma laha taageerayaasha onlaf baa dadka waalaya taageerayaasha onlaf baa leh dadka hala kaco hala dagaal xaggee loo dagaalamaya laba mid kama fursanayso inaadan haddee qabiicid sheegi doolaad wadataa cabdiwahaab dhagacade doola gee maxaad usoo qaadan weyday dhagax buur baasha haddayna qabiil jirin
magacyo waxay wataan hebel shilaabo hebel kan hebel doolo heblaayo goday maxay qorxay hebel dhagax buur hebel markaasaa lagu leeyahay qabiil ma naqaano adiga qabiilka diidayaa wata cabdiwahaab dhagacate doola wadataa doolo waa magaalo waa qabiil dad baa dega bahasha runta ka sheega bahasha runta ka sheega xasbuna allah wanicma alwakiil bahasha runtiiba waa la diidan yahay isagii baa doolo wata markaasuu aniga igu sheegaya aniguma wata inagii baa magacayga hooyaday baan wataa adigii baa magaalo dhan isku soo raray dee oradoo doolo tag ani maxaad ii wareerinaysaa waryaa maxaasta nalgal ree dhagax buurow nimankan la leeyahay liyu boolis baa jooga way idinku dhuumanayaan nimankani ma dhuuman karayno annagu dagaal ma doonayno annagu dagaal ma doonayno ruuxii dagaal raboo laakiin si cad u caddeeya oona la fay haddaad dagaal doonaysaana ummadda waxaa dhahdaa waynu dagaalamayna waxuma daynayno haddii aydaan dagaal doonaynina aynu dhahno nabaddii ha laga shaqeeyo ha la soo galo dadka iyadoo dadka runtaa lagu wadi karaa dadka been laguma wadi karo dadka been kuma wadi kara anu beenta ma aqaano layguma imanayo qalbiga intaan wax ku qabto afkana inaan wax ka yidhaahdo layguma imanayo anu waxaa layguma imanayo laba wax ka badan layguma imanaya ama run cidna ma oranaya ma aha waxaan usoo gal xataa halagu daawado ma aha qofku inuu wuxuu arka wuxuu rabana ka qaato been iyada in haygu imanin iyo inaan ku dhaho aan madaxa kuu salaaxo waxa weeyaan waxaan usoo laabanayaa shacabka waxaan usoo laabanayaa qolyaha siyaasiyiinta ah ee shirarka goongoonida la kala qaadanaya madaxda oramada qolyaha siyaasiyiinta ah war xilli kursi la raadiya ma taagnin waa qolyaha dulmidiid waa qolyaha siraaj waa qolyaha onolef ee goongooni ula kala shiraya maxaytoole madaxda tigreega waxa weeyaan xilli kursi la raadiyo maanta ma taagnin samatax bixin buu u baahan yahay haddaad dagaal goosanaysaan iyo haddaad heshiinaysaanba kursi maanta ma taagna kursina ma doonayno kursina waxba nagama gelin madaxweyne ku meel gaaraa jira bal inteedaan kursi ka fikirin iyo yaa bedeli lahaa ilmaadeerayaala madaxweynaha ku meel gaarka sidii loo hagi lahaa ha lagu fikiro madaxweynahan ku meel gaarka sidii loo hagi lahaa sidii liyu booliiska loogu samayn lahaa qorshe degan ha lagu fikiro aniga wallaahi uma baahni ruux inuu madaxweyne noqdo ruux la keenana dan kama lihi laakiin waxaan dan ka leeyahay in madaxweynahan hadda jira ilaan dhul waxaa loo dhiibay qarxayee oo ololayee dhulka in ninkan lala qabto caynaanka oo wax lalaga hagaajiyo deedna markay wax hagaagaanay salka dhigtaan in la shiro markaa kadib in la shiro oo markaa kadib la dhaho maxaa inoo dan ah laakiin hadda looma baahna qof madaxweyne iyo waxaasaan ma looma baahna waxa weeyaan wiilkani wuu qaldanaa laakiin dantibaa maanta tiri dantibaa maanta tiri way fiicnaalee cabdi ilaynu iscasilo si nabadgelya inay si nabadgelya wax u dhammaan lahaayeen way fiicnaan lahaayeen taasi ma dhicin marka waxa weeyaan waa ku meel gaar soo ma aha cidima diidin wiilka ku meel gaarka ah waxaan kula hadlayaa madaxweynaha ninyahow waxaad fashayba fashay si raganimo geesinimo leh dadkan u hogaami si raganimo geesinimo leh liyu booliiska u samee jarnaal ay ka amar qaataan haddii ina laba goole uu qas iyo balaayo wado ina laba go-lo qaskii balaayada ma soconayso waxa weeyaan ummadda si fiican ha loo hagaamiyo ummadda si fiican salka dhulka ha loogu dhigo ummadda waxa weeyaan way dhibaataysan yihiin waa dhibaataa jirta war ninkan cusub ha lala shaqeeyo dowladda salka ha loo dhigo markaa kadib baa laga tashan karaa ruuxii madax noqonaya iyo ruuxii wax qabanaya tan waxay ku socotaa dulmidiid siraa madaxda kusii qulqulaysa madaxda kusii qulqulaysa maxamed cabdi odawaa inaadeer onalef annagaa ah annagaana sheegayna laakiin bahashaanaad qabiilka ku orodsiinayso nagala tag annaga ma doonayno bahashaanu ma doonayo waxa weeyaan qof walba waxaa la kala dhahaa qabiil iyo qabyaalad anu qabyaalad ma aqaano laakiin runta waa qamaan bulxanoo haddaad dagaal inaadeer ku yeerayso dibaddaa joogtaaye maxaad u tegi la-adahay waddankii waa dad kule dagaal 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 oo dibadaha wada jooga ma facebook baad ka dagaalamaysaa ma af baad ka dagaalamaysaa waryaan been laysu sheegin been yaan laysu sheegin ninaan dalkiisa gubanayn unbaa ku dhahaya dagaal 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 hadday magaaladaadii tahay maanta maadan sidaa dhahdeen
ما حسبة جوكتا دقحبور ما حسبة جوكتا تشيكتشيكا دقال ما دونينو عنو دقال ما دونيو واركي قو عاديها دقال مربنو ويلاش ندى دقال لقليو مربنو دقال عبدي إلي لو دقال ما يمربنو دقال عبدي إلي لو دقال ما يمد دونيو دقال عبدي إلي لو دقال ما يمد دونيو وان ديدي ماشا لوغ دقال ما يشيك ميل كستال ليه داي قمان بلحانا وينس نقاناي أفدير محالا قد قالما يا رب مرب شداك صعدة وربين تهليس كدايو ما تكت القمانو وليقا ويجوك تقنلف وليقا قورين تدقادمان الرديني تقالك يا دقو باقي قمان بلحان إنا دير وليقا ويجوك تي تقالك قنلف لماذا نقلين دورك ماذا نقلين يا دقالك اقو باقي سامرك يا دقالك اقو باقي سام مدحدي قنلف ويوذي تشوغان بنانك ريروه دي بنانك يتشوغان يا دقالك اقو باقي سامرك war beenta hal iska daayo war reer kano beentana isku sheegaysan iska daaya tagal marabna waanu ka soo horjeedna waxaan dawladda federaalka waliba kula talinaya dadka soo gelinaya miiriyaha ee la yaqaano in meel lagu qoro dadka dagaalada instigate gareynaya ee dadka kicinaya in meel lagu qoro magacyadooda dawladda federaalkana loo gudbiyo ma doonayna dagaal waxa weeyaan dagaal ma doonayno ma noocyo badne dagaal inaadeer ma noocyo badne orodo tag wiilka inaadeerka aad qoriga u dhiibay si qamaan oo qaado waliga maadan tagin wadaga Itoobiya inta tagtaad ka soo noqotay inaadeer adoo nabad qaba wiilasha oo lafa banaanka ku jira war wiilasha kabaha lala dulmaray orodo kala qayb gal dagaal nin ma ilaamin karo isagu aan rabin inuu dagaalamo dagaal niman isagu sameeyeen ma rabno inuu dagaalamo ana lefna umada yeyna wareerinin laba mid kama dhaxayso dagaal iclaami oo dadku ha ku tala galaan nin carari iyo nin ay ku qabsanba nin carari iyo nin ay meesha ku qabsanba dagaalka iclaami ama orma walaalaha noho nabad baan raadinaynaa si toos ah u dhaha laakiin laba dhax joogtaan oo haday tani dhacdo tan baan sameeyneyna haday tani dhacdana tan baan sameeyneya ma soconaysa inaadeer waxa weeyaan aynu dagaalka qorsheeya oo dadka jiheeya waa la waashay war faafin baa leedihiin xasan maxamed oo soo gal dadka dajiya ama dagaal u dira dadka dajiya oo si toos ah u dhaha la shaqeeya federaalka oo liyo booliska ugu yeer inay federaalka la shaqeeyaan ama liyo booliska u cilaamiya dagaal waynu dagaalamayna aynu dhahno laba dhinac kuma wada jiri karno laba dhinac kuma wada jiri karno waa la daalan yahay laba mid kama dhaxayn karto reetolkeeyo waxa weeyaan onanafay dadku way arkaan hogaamintaada waa in la qiimeeyo hogaamintaada waa in la qiimeeyo hogaamintaada waa in la qiimeeyo hogaamintan aan qiimaha lahayn waanu nacnay shacabka oo halgankan idinkaa iska leh onanaf talana looga dambeyn maayo hadday dab nagu ridayso onanaf looga dambeyn maayo talada hadday dab nagu ridayso onalef laba mid kama dhaxayso waan ku soo celcelinayaa madaxda onalef ay ama dagaal iclaami ah waxa dhahdaa liyo booliska la hadla war istiyaariya dadka heegan gala aynu dagaalano laakiin intaa wada hadal u gogol xaarayso oo aad sabo joogto oo leedahay anigiyo waxa wada shirayna jawharkana colaada ka dhigaysaana leedihiin jawhar baan ugu soo duulay jawhar hadduu soo duulay maxaad ula kulmaysin axmed yaasiin iyo maxamed ugaaso jawhar hadduu soo duulay maxaa loola kulmayaa war maxaa ula kulmaysiin rag annaga aad cadow nooga dhigteen rag aad cadow nooga dhigaysaan ood leedihiin waynu colownay maxaa loola kulmayaa maxaa loola kulmayaa gari ilaahay bay taqaanaa been iskuma maaweelin karno maalin kasta been un baynu isu sheegaynaa laba dhinac ma noqonayso cabdi ilaahay wuu tegay ciidanka booliiska ndiyu booliiska la hadla waxaad dhahdaan ma samayn halala maqlo dowladda federaalka ciidamada federaalka halala shaqeeyo nabad dalkeena ha lagu soo wuxuu ku leeyahay shacabkii shacabku nabad ma diidana eeg hadalka anigu waa necbahay hadalka beenta ah shacabku iyagu nabadba ma hayaan waa dad aan hubaysnayn shacabku nabadda ha ilaaliyaan maxay tahay liyo booliis baa wax qasaya ciidamaad dagaal isku soo diyaarnay shacabku maba dagaalamayaan
واليو بوليسكي وحا شعبك كو دخ دغالميا واليو بوليسكي وحا وح بلقيستي واليو بوليسكي وحا ربشده كا دليي جيجتيغا marka shacab had dagaalama un socon mayso shacabku nabada ma hayaan ciidamada nabada ka hortaagan halala hadlo dhuxul dambas wan ma dooneyno dhuxul dambas wan ma dooneyno dhuxul dambas wan ma dooneyno waxa weeyaan dagaal haduuna jirin dadkan on left xubnaha ah ee la wada garanayo haddana dagaalka uu nagu wada naga daaya liyo booliska idinka dhahay taageerayaasha on lefko idinka le liyo booliska waxay wada qaateen calankii on lef liyo booliska calankii on lef baa jigjiga laga taagay idinka waxa ummada ku leh dagaalna ku gelinaya magiciini calankiini idinka huwan qofka meel iska mariya la kulanka cadow weeyaan haddaa leedahay ninkaad la kulmaysa waa cadow xilli dagaal cadow islama kulmaan xabad joojin ku dhawaaq federaalka halala shaqeeya dheh deedna hadal dad wada hadla ma jirto iyadan xabad joojin la samaynin dad wada hadla ma jiro siyaasadda kolba dhinac noogama keenaysin siyaasadda kolba dhinac ugama imanayno waa ragan kale ee iyaguna aqoon-yahaniinta ah ee jooga ama adsaba ama dirdhaba dadka jooga garaadada odayaasha caaqilada waxa weeyaan xilli kursi la raadiya ma taagnin maanta waxba ayaan kursigana lagu sii jeedinin kursigan oo lagu mashquulo wuxuu inaga mashquulinayaa dantii shacabku mashquulinayaa kursigan dib ha loo dhigo ruuxa madaxweynaha noqon waxba nagama gelin in adeer khamaano waan kugu raacsanahay haddaadan gudnimo qaadanaynin yurub ka tago orod dagaalan ani dagaalan jirin iguma baaqaysid orod dagaalan ninkii dagaal rabo dibadaa ha joogin orodoo dagaalan dagaalka aad ummadda dagaalka kala qayb gal dibadaha wada joogtiin xataa wallaahi maalintay arkaa inay wax yar jiraan way ka wada xataa ma dadkiina fulayaashii xataa waxaa qorteen dib uga saaraya intaad dagaal iclaamisaa markaa aragtaa inay sheekadu xunta waad ka saaraysaan haddana qofkii wuxuu hadda qoray wuu ka saarayaa dadkaasaa wax difaaci war fulanimadiina waxaad hadda qorteen xataa kuma adkaysan kartaan kii cabdi ile ay marka ludhe cabdi ile wuu soo noqday wuu saari kii dowladda federaalka caayay markuu arkay in nabad loo socdo uu ka saari kii war dee waa maxay baasha daacad ka ahaada dagaal laba mid kama dhexayso ama dagaalka ina wada geliya ama dagaalka aynu dejinno laakiin hal qoraalna ha ku oranin nabad baa la rabaa aynu dalka hala dejiyo hal qoraalna ha ku oranin aynu dagaalano cado weeyaan laba mid un baynu samayn karnaa laba mid un ama dagaalkii de waan waaba qofku wuxuu samayn karaa ha sameeye dhibkii doonahayna soo gaaray aynu dagaalano wallaahi billaahi dadkooda saas xataa iska daa ma samayn karaan liyu booliska haddayna ina difaacen liyu booliska waa in runta loo sheego waa in la dhaho hadhow tola oran doontaan waxbaa la dilay iyo waana la xasuuqay wallaahi billaahi tola maalintaas waxaan arkayay nin lahaa nin baa wuxuu lahaa allah aynu dagaalano oramadaynu iska celino yaa soomaalay maalinta muxuu soo qoray war dadkiinaa dibadaha jooga iyo wastareenko waxaad aadin xuquuq insaanko usoo sheega xasuuqa naloo geysanayo xasuuqa soo dhiga dagaalka ku baaqayay marka xabad laysku dhufto ood gida aad jajabiso businessyada aad guryaha jajabiso aad kaniisadaha gubto dee dagaal unbaa imanaya ragna waa raggii tashada haweenna waa kuwii tashada ama dagaal inoo iclaamiya ama dagaalka intaynu dayno aynu ummaddeena nabad ku soo dabaalno wallaahi waxay rabaa inay down downtii nagu celiyaan waa dad u buka malaha bahasha dad baa ku shaqaysta down down cabdi ilay ethiopia dad baa ku shaqaysta ma downtown baan u hayn ilaa aakhir sabankii wax down ahba ma arkay abunbeeba usii socdaane cabdi ilaygii aan lahayn waxaa lagu leeyahay ilmaadeerayaal sharci baa lagu tuntay cabdi ilay sharciga isaga u siiyey xaq inuu sameeyo jeel ogaadeeniya sharciga u siiyey qof halkan jooga waad hadashay oo walaalkii iyo reerkii loo gabagabaynayo sharciga unbaa cabdi ilay qabsaday cabdi ilay isagaa afkiisa ka yiri waxaa ii talin jiray tigree baa ii talin jiray deed oramana hadda wadanka u talisaa way u talinuun wax faragelin oo la dhacay ma jirto
sharci kama jirin gobolkeena ruuxi doona la xiray hay'ada ma shaqeeyaan ruuxi doona la soo caynay meel cayda lagu bartay ahayd ta sharci ay lagu ma qaboojiyo sharcigii umba lagu qaaday abdi ile dadka beenta laga daayo sharci baa la jabiyay shidaalkan loo ooyayo shidaalka isagaasi qodo yiri hala shidaalaysto orama haday dadka leenayso hala iska celiyo anuu kuma lihiyaan la dagaalamin laakiin laba dhinac ma ku jiri karto oon laf intee marna soo gasho dagaalama ma oran karto marna intee soo gasho shacabka oo nabad aynu oo ficilki waan ku raacsanahay ma oran karto labadaa ma socon karto waa waxaynu sameynay isniintii baynu u tagnay doctor abi aan lahayn naga qaba cabdi iley isniin baynu tagnay cabdi iley oo naga qaba baynu lahayn cabdi iley hana laga qabteen ahayn cabdi iley hana laga qabto maxaa isbeddelka soomaali loo gaarsiin la'ya tee waa yahay cabdi doctor abi ma bun buu duubi lahaay oo masalool buu ku diri lahaa cabdi iley cabdi iley masalool iyo bun buu u samayn lahaay oo saar buu ka saari lahaa waa inagi lahayn cabdi iley naga qabta meelowba la taagneyn isbeddelka muxuu u gaari lahayay kilalka shanaad isbeddelka deegaanka muxuu u gaari lahayahay isbeddelkii cabdi iley hadduu diido inuu iscasilo ma bun buu u samayn lahaay waynu xadrayn lahayn ta inaad saa ugu sii sheegtaan bay ahayd doctor abi oo dhahdaan doctor abiyo ninkan qur-aan baa lagu akrinayaa kaale qur-aan nagula akri oo xerta u yeertaan oo dee lagu xadreeyo arana waxaad doctor abi ka rabteen ma fahmayo doctor abi waxaad ka rabteen ma fahmayo ee isniintii intaan u tagnay aan lahayn cabdi iley naga qabo jeel ogaadeen hala soo xiro human rightska aan warqadaha gudbinaynay waxaan cabdi iley markaa aanu doctor abi ka rabnay ma garanaye malaha bun iyo salool baad rabteen inuu dubo saakana waa jimce bun iyo maxaa ladhihi jir u samey salool malaha saar baa hayee waxa weeyaan dadka yaan been loo sheegin cabdi baa ixiga iyo kan baa ixiga iyo ani cabdi ima xigo cabdi waa nin isaga tigree buu ahaa tigree buu fulinaya arrimahooda ima xigo aniga ninkan oramadee ku ogolaadaba maydaan hadli jirinba midinka cabdi dacaydayn karayaba midinka cabdi la hadli karayaba soo ninkii wada dhuumanayay ee wejiga wada qarsanayay malaha waxaad ku roontihiin ruuxii in cadaadiya malaha orama inay waxaad ku roontihiin inuu habadsan kaleyni kala dhaco warsoodinkii aan waxba qori jirin ee cabdi u wada ka cabsan jiray ee dhihi jir herka nagaa la xiri waxba qori maaye ee inta iisoo diraan fariimaha dhihi jir nigii intaa dheh nigii intaa dheh soodinkii orin jiray soodinku aawe malaha anugu ninkan freedomka idin siiya wuu idin kaga darayba qoryaa ilaah yaqaan geesinimadaad hadda leedihiin tigreegu markuu joogay maxaa loo waayay war geesinimada hadda dagaalka ku doodaysiin tigreegu marku jooga maxaa loo waayay war qoraaladaad eega qoraysiin maxaad tigreega marka ile cabdi ile wuu jooge tigreena wuu jooge qolyaha on lafta waaba idin dhaaman soo ma ogi waaba dhihi jireen ma dhaandhaan cabdi ile moogtay astaghfirullah war dadkan yaa ilaahay yaqaan war shaleba maydaan waad ka cabsanayseene waxba maydaan qori jirine maanta lifekanaad soo wada galaysaan afartii bilooday ugu dambeysay maxay tahay afartii bilooday ugu dambeysay lifekanaad ku meeraysanaysaan maxay tahay riya ilaah yaqaan wallaahi way cabsan jiray inayna wax yar soo qori jirin wax yar cabdi iley bay ka cabsan jiray dhihi jirna cabdi iley baa na arkaya maanta kelyaha maxaa idin siiya waa xukuumadda isbeddelkaa jira isbeddelka jira aan ka faa'iidaysano isbeddelka jira halaga isbeddelka kuu ogolaaday inaad facebook soo gashood hadasho eed ku neefsatay isbeddelka kuu ogolaaday inaad adisaba joogtado calanka oo laf saartid yaa ilaahay yaqaana soodinka hadda maalin dhow calanka oo laf saaraya ku shiray isbeddelka kuu ogolaaday markii ugu horreysay inaa dad calanka oo laf wata ay shiraan oo lasoo geliyo si madax banaaniya loo soo geliyo si madax banaaniya hadda onlaf way ku shirtay yaa si madax banaaniya onlaf waxa weyaan orama xaqeena anagu cidna kama yeelayno laakiin in la qaboojiyo oo isbeddelkan lala jaan qaado oo la eego waxaad haddan ka sheegaysaan si daacada hawa sheegaasoto onlaf la kulmaysa ee la fariisanaysa ee la hadlaysa ee la masiirka ummadda anagahana loo dhiibo war war waryaad ahayn war runta isu sheega
warunta isu sheega reebiyo bahashi dambe la isugu celin wallahi bahashi dambe u dhici doonta la cabsan jiray hata aan la hadli jirin ee lagu dhigi jiray buugga markaad ka qaadaysa qaraanka onalef buugga haygu qorin buugga haygu qorin waa intaas buuggaasi lumaaye buugga onalef haygu qorin waa lay qabanayaa wallahi billahi lacagta laga qaaday wuxuu ku dhigi jiray lacagta kuma siinayo waa inaadan buugga igu qorin si hadhow buugga hadduu luma loo dhihin beri bay lacag bixisa bahasha waynu isla garanaynaa onalefna idinkaa jabiye dagaal been iyo aydaan gelin baa dadka ku wadaan onalefna lamaydaan dagaalamaynin onalefna maydaan u hadlaynin onalefna maydaan shirarka imanaynin been iyo balaayadana dadka wadaan naga daaya shir maydaan imanaynin idinkaa la fajabiyey idinkaa meeshaa isdhigay idinkaa raggiini dhammeeyey raggiini idinkaa dhammeeyey raggiini idinkaa tigare u looga lugta u qabtay soomaaliya idinkaa lugta jabiyey waxba dagaal eega anaga ha noogu yeerin waxba dagaal anaga ha noogu yeerin war isbeddel baa dhacay isbeddelka aan ka faa'iidaysano war isbeddel baa jira isbeddelka aan ka faa'iidaysano war aqoon-yahanadeenni baa meel isugu yimide oo jigjiga iyo dir dhaba buuxee aqoon-yahanadeenni aan ka faa'iidaysano inay wax inoo qabtaan war aqoon-yahanadeenni wax inoo qabtaan war aqoon-yahanadeenni aynu sugno war dagaal nin wax kuu diiday danbaaba isku dagaali doontiin dagaal iyada nin wax kuu diiday oo adig ku yiri orama hadday sidii ay tigree sameeyeen hadday sameeyaan danba waynu isu layn cidna ma ogola in la gumaysto orama haddii ay sidii tigree sameeyeen ay damcaan inay ayakatalinta gobolka faragashtaan cidna ka yeeli mayso laakiin waxbaa socda isbeddelka marka qaarkood si aad wax haween u gaadhid compromise baa samaynaysaa tanaasul baad samaynaysaa adigoo eegaya meesha ay gaadhi karto itoobiya waxaaba laga yaaba qoymiyad kasta iyada hadda soo taagan waxa weeyaan aynu inaguna halkaa ka eegno waxa weeyaan madaxweynahan hadda kililka loo doortayo nin yahow nin adag iska dhigo cabdi wuu tegay ma soo noqonayo waxba ha ka cabsanin cabdi wuu ku daayay waxba kaama qaadi karo waxba ha ka cabsan intuu soo laabto inuu wax kaa qaado wiilka madaxweynaha kililkow si fiican dalkan waxaad samaysay wanaag ugu beddel wiilka kililka haystow axmedow inaadeer xumaantaa samaysay bal wanaag noogu beddel xumaantaa samaysay ee dadka ku caayi jirtay ee dadka onlift aad uga soo horjeeday inaadeerow qofku wuu isbedelaaye wanaag noogu beddel wadahadalada tixgeli dadka isku soo dhaweey liyu booliiska soo aruuri annaguna waanu kugu taageeraynaa xumaantaa samaysay wanaag ku beddel xumaantaa samaysay wanaag ku beddel xumaantaa samaysay wanaag ku beddel waxa weeyaan dalka caynaanka u qabta war walaalayaal waad badan tihiin aqli baad leedihiin wax isku kalsoonaada war isku kalsoonaada war si deggan aynu wax yeenaan laablakac waxba u samaynin laablakaca waxaa ka mida wuxuu caddaan u yiri dagaalama shacabku isdifaaca eegana laleeyahay shacabka ha loo dejiyo waa laablakac waa siyaasad aan salka ka deganayn bahasha ha la dejiyo waa dadkiina u ordaya inaad madaxweyne noqotiin maanta gobolku madaxweyne cusub uma baahnee bal horta gobolka ha la xasiliyo gobolka ha la xasiliyo madaxweyneyaashoo dib nooga yar hakada gobolka ha la xasiliyo waxba uma baahni hadda annagu nabad iyo xasilooni iyo siyaasad hufan oo itoobiya la jaanqaadaanu dooneynaa nabad iyo siyaasad hufan oo itoobiya la jaanqaadaanu dooneynaa maanta dagaal uma baahnin maanta dagaal uma baahnin madaxweynaha laguma dhawaaqin axmed shidana laguma dhawaaqin dadka beenta sheegaysa xalay waxaan daawanayay dalsoor maa la dhahaa dalsoor oo soo geliyey oramadii oo lala hadlay oo maraykanku yiri xaqiiqul insaankaad ku xaqud gudubteen videoga lasoo geliyey ee lifeka laydinka dhigayo waa video 2017-kii lasoo geliyey videoga laydin soo geliyey 2017-kii baa lasoo geliyey waa waxyaabaha waxaad dhegaysanaysaa ilmaadeerayaal waa waxyaabahaas waxa idinka waalay weeyaan bulsho rabta inay idinku samaysato like badan bulsho rabta inay idinku samaysato youtube bulshadaasaa idin dhexgelinaysa rabshadiiyo waxaa bulsho rabta inaad like samaysiin bulsho rabta inay maaragtay haa gobsoor gobsoor thank you qadra war bulshadaasi inama hagi karaa qof life soo galina inama hagi karo oona lafay caynaanka qabta annagu shacabkii baanu nahay
وتلذا يا تلسيا أن لف تلذا الشعب كه قادته أن لف التنازل بلوب بهنا أن لف السياسة أن لبلك عليهم بنوب بهنا أن لف هو جامس صحن أوب بهنا أما الدجال إنه إعلامي أن لف الدجال كإن الجلية أما الدجال كإن جد دايو أو أنو سين بلال وحكو دانه معلم بودد كوي ورسيهن واد أكتين ميريا سدو يه واد أمسنتهن وأمر وشيب متاع نقطان بقى وحبا إذا ندتك إذا هجامينين ورهجان أذك بالو بهنيها ورأنا لفي هجان أذك بانو إني كجب بهنا ورأنا لفي هجان أذك بانو إني كجب بهنا ما هنا إني كسهر جدو لكن أنا هون تمك كجب بنايو دنت الشعب كوي نجد حيسا دنت الشعب كوي نجد حيسا just because واحد تهم دحدي إن إني كجب بذا معه وردت كوي ورئرن وانو شه ورئرن فلن أو فلن أو إني بريئة وحن إدين بريئة سي أهل نمان إدين بريئة سي ودن نمان إدين بريئة ومدن ورير كداية كرسيغان أد أسي أردسان لفتغينو أي ملك استاد أجيريسان إنك داية كرسيغو إمان لكن شعب هدينا هيسن لحكومين ميل ما حكوميسان شعب كان أد كدغيسان أولادنا ظهورنيسان اللي ذهين أولادنا ظهورنيسان اللي ذهين تواهر و و و و و حتى تغير شون لف أولادنا هرونا سن إتشواهر كده جيسين نن أرماء حدنا الله شريسون إسلاس الصور إنسان وأرن عبء وأرن عبء سياسة دني لا بلا كعكوين قضية دني لا بلا كعكوين كمانام بأصعد أنت إتوبي حد إسبدل بأصعدة إسبدل كا قلا عن إنك أولاد إن الصور نحمرين تدد سلة دقيقة النهاية وحدود الدجال ويكد عيام لكن سلة تجرى إن فلنا معها تغريب عربي إنه إن جد حد ليه تقال أرمذا إيش ماله ده تانا مجلي كرنا تغريب هدو إسكي علنا يا أرم إسجع أطلع تغريب هدو أرم كل حساب تمي كرسي إنه جو حبا ما هينه كرسي بكم حساب تمي إنه مركا إل ما ده رياله أنا لفي دت كتشهية ما لين بور هولا إيماننا تاجر ياشو أنت ما أنت وحقرتان برينا وح كدون حدنا وح كدون ده مسوع نيسو نبض بعنا دقيقة نبض بعنا هربنا نبض بعنا الدقة نبض بعنا ربنا دجال وان كسر دمانة صد سنان وكثيرنا يديله دتكو أركان يديله ده هكو أركع سن الصومال قلب ذبح لي رهدو إن الصومال كل كسر جرمان يس مجرته قف لايف صار قال يا برارتي الصومال قلب ذ أنا جا عايه هيك ما متلي كره هداس برارنا يس ما أنت الصومال قلب ذ تاجر يسو الصومال قلب ذ أنف بعود دجال بس صد سنة محل برارن ويدي بنك بي حوبة وحا كتير محابيس ديداد بقلو لقو هاي محاد يقو برورن ويدي صومالي نمدو ما أها مركز ربطان صومالي نمد يقو اوي مركز ربطان واتكا بحيسا صومالي نمدو وامد وليقيت تاقني صومالي نمدو ما أها مد حد اندالتاي صومالي نمد حد اللو اويسو اي فيديوهد على صوت دوبا يسان اي طلاعي دا اللي ديهين محي اونا لف ايدينكا ويدي محي جيل اوغادين مركان دو مركز نجي ولقو عذاب هي مركز إنه لين رجع نجي ولقو دانتيني مركز محمركز لوه اللواي صومالي إنما ده اسمه إنه مركز تيرين ورقف لايف صاق علي أن عدد كوكو تاجرينين قف لايف صاق علي أن دجالك كقيب جلينين إني إنه دجال سنة معه وقدام بينه حلاي هاي تدك كشريعة أي أشريعة إني هجان يوحى أوردان فلا هجان أنا قوم دوني إنه نبض بان دوني نا ويلك كل الكلام مجا عابي إيه هذا اللي جو بدلي أحمد إلك عسى وإن لا شقيه وإن ودنك سياسة دي سأكت اللورد يجو ودنك سياسة دي سأكت هاللورد يجو ودنك سياسة دي سأكت هاللورد يجو هاي رئيس مالي قلبي هذا نيمان كورين دونين يونو كوفرين تدك وربحين هلا لو داعو وحويان وصح قدره وأرين كلو ده حسوسي تدك أنا لفي واحد تدك ربان ورصحه ورسح أنا لو ذاك تدك ورسح ربان صاق جلا تدك الدشية ورسح صاعر وريا واد أقتين واد هيسان حوجها تدك لو ذاك لايف صاقل قرارها نص وقول صاقل ثمان دقيقة أنا لقعتها تبه هذا أنا لفه ثمان دقيقة أنا لقعتها ثمان دقيقة تدك سيء every day تصاق شين أبدت أتقص مين سوي حي ودنك كسعودي وحن ودي سو أجينا ليرشيب ودي سو أجينا ما ده حد يباتين وانو نسو أجينا هايجن إنه كذي صو تاعينها، وآمسنتهن، دت كلا دت كي ورحمة وجينية، دت كلا دت كي وآمسنتهن، صاق جل عشك استه،
دتك أشياء واحد ترى حالكو حالكو مريو نور جليه سدتك أدجان سدتك أتباع بشيستو نور نور جليه ورنور جليه ورماشة أصعتا نور شجع قلب وحنها نص ديبني وحويان وينو وينو داني وينو رفاني ما رفاق أم بينو كتشرينا والله دتك واحد عنان ما هيستان dadkii gudaha jooga xataa waa wareereen inaga in soo eegayaan markaas mid ku leeyahay dagaal ba halka ka qarxay mid kale hadana soo galay waa degantahay jigjiga mid kale soo galay waa laga qaxay mid kale soo galay liyo boolis ba dhagax buur jooga mid kale soo galay waa been wan soo xaqiijiyay waxaanu idin ka baahanahay hoggaamin dhab ah waa siraj waa onelef siraj iyo dulmidiid iyo onlefta hadda shiraysay iyagu gooni gooni ula shiraya madaxda oromada war gooni gooni haddaa u shirtaan inaad daciiftiin waa la ogaanayaa war haddaad gooni gooni u shirtaan waa cadowgiinu wuu og yahay anu ma aaminsani inay oromo ka hormarin ee danta soomaaliyeed danta oromada ka hormarinayaan taa iyada cidna ma aha ma aha inay ani oromo danteeda ii samaynayso qof inuu wax ii sameeye maaha ma oromo wax noos may oromo danteeda qabsanaysaa adiguna dantaada qabso aynu isku danaysano inagii oromo aynu isku danaysano maalin kasta inaynu dhahno maaha muxuu waxaa u qabanayaa danta soomaaliyeed soomaali unbaa leh danta soomaaliyeed soomaali unbaa ka talin karta danta soomaaliyeed ha ka sugin in maanta ay madax oromaa danta soomaaliyeed ay wax walba ka hormariso danta oromadee hormarinaysaa laakiin adiguna waxaagi la imo haddaad qodobo qodobo u tagtaan haddaad koox koox u tagtaan waxaad cadowgaaga u sheegaysaa in daldaloolo jiro oo laga faa'iidaysan karo oo laydinkala qaybin karo oo qof walba wax loo sheegi karo daldaloolada haddii laydinka arko waa ceeb waxaad soomaali ka weydana oromo kama helaysid waxaad soomaali ka weyn oromo kama helaysid onlef waxaad dulmidiid ka weydid kama helaysid oromo dulmidiido waxaad onlef ka weydana kama helaysid onlef la-aanteedna inta dowlad lasoo dhiso socon mayso onlef la-aanteed dowlad inta lasoo dhiso socon mayso waa waxaan soconaynin ha isku daalinina ha ku wareerina so waxaa garta maaha onlef la-aanteed dulmidiid la-aanteed siraaj la-aanteed waxba ma dhisan karno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh